laga sheeg la yiraahdo dhalinyaro badan oo soomaaliya oo dhashay 90-yadii wixii dambe ayaa laga yaabaa adoo markuu ka maqan waxba inay si xasan laakiin heesihiisa ayay dhegaystaan. Marka heeso bal oo adigu leeyahay oo caana ma taqaanaa waxa weeye waxay ciyaal kata aad jecel heesa imisa adoo kale aad sigii la timido oo filmaa yacni marna kaama filanayn